runtii waxaan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada waraysi gaar ah oo la yeelan doona afayeenka jabhadda wadaniga xoreynta ogaadeenaya Cabdiqaadir Xasan Biixi Cadaani Hirmooge ku soo dhawaad Cadaani. bismillaah waan dhawahay aad iyo aad u mahadsantahay. waxaad ka warbixisay afayeen xaaladda guud ee nabadgelyada ogaadeenaya iyo midda Itoobiya oo isbuuciyadii ugu dambeeyay uu ka socdo dagaal xawli oo wax ka warbixi. dalkeenu aad buu u fiican yahay nabadgelyo ahaan iyo deganaansho ahaan aad buu u fiican yahay dayrtana laga calacalayaa inay jiraan roob yari iyo haddii rabbi xugmahayo ayixi beerihiisii la rabay uma bixin ayixu weli wuu jiraa xoog buu leeyahay allahu mustacaan dayrtu dalka deegaan gobolada qaar ay fiican tahay iyo qaar ay dhexdhexaad tahay iyo qaar ay ku liidataa way leeyihiin dhibaato intaa ka badan ma jirto xaaladda guud ee Itoobiya waa xaaladda dagaal baa dhinaca waqooyiga ka jira deganaanshaha guudna de weligeed Itoobiya deganaansho guud oo kama dambaysa 60 sano 70 sano mayna helin dagaalo sokoya ka jiri jiray dagaalo siyaasi ah ka jiri jiray Eritrea 30 sano isdirirayeen TPLF baa 10 sano la dirireysay dadka Soomaaliyeed baa halgamayay marka Itoobiya weligeed deganaansho kama dambaysa ma helin laakiin hadda xaalad dagaal waxaa jirta kulul oo xagga waqooyiga afayeen hadaan soo laabano su'aashaas qaybteena dama ka dhignaa bal onlef waxay joogtaa gudaha ogaadeenayo muddo 2 sano labadaas sano maxaa u qabsoomay maxaase u qorshaysan labadaas sano onlef gudaha ogaadeenayo si nabada u joogta marka hore waxaan ogeyn inay dagaal halgan hubaysan ku jirtay 2 sano heshiis bay dalka Eritrea ku soo qaadatay مسؤولينته أنا لف وأنا هلك جودها كده قال يشيلون بجودها يمادي حرونتي ugu weyneed oo laf laga maamulay waxay noqotay gudaha ogaadeenaya marka labadaas sano maxaa u qabsoomay soo socota maxaa u qorshaysan bismillaah wax badan baa u qabsoomay horta nabadgeliyo 2 sano oo 50 sano 70 sano u dambeysay oo ka nabadgeliyo badneed dadkeenu ma soo marin waa qodob nabadgelyo way u suura gashay dadkeeni inay ku nastaan oo xabsigii iyo jirdilkii iyo dhacii iyo dilkii iyo dagaaladii isdifaac ahaa ay kula jireen Itoobiya ay ka nastaan waa qodobka labaad waxay la fursad u heshay in dadkeeda fariinteeda si nabadgelyo u soo gudbiso oo shacbiga la shirto oo codkeeda u gudbiso oo ay muxuu ahaayay lagala dagaalami jiray in dadkaaga aad fariintaada gaarsiiso oo sar fadhiisataan oo wada tashataan oo ujeedada u sharaxdo oo muxuu ahaa yoolkaaga u sharaxdo oo baahiyahooda iyo dhibkooda la wadaagto wax weyn oo halgamayna waa asaguna waxaanoo qarsoomay inaan muxuu ahaayay siyaasadaha geeska Afrika iyo kuwa Itoobiya ka socda iyo kuwa dalkeena inaan saameyn weyn ku yeelano waxaan noo qorshaysan dadka Soomaaliyeed inaan midayno siyaasiyiinta iyo xoogagga bulshada iyo muxuu ahaa ururada siyaasadda iyo xoogga onlef in la mideeyo xuquuqda iyo danaha dadka Soomaaliyeed in la difaaco in horay talaabo loo qaado xagga midnimada iyo xagga siyaasiga iyo xagga muxuu ahaay ay ka talinta iyo nolosha iyo jiritaanka dadka Soomaaliyeed hore ugu socono oo in talaabo hore u qaadno meel fog oo dambaynu joogno haddana joognaa marka inaan talaabo hore u qaadno oo doorashooyinka soo diyaarino oo dadka Soomaaliyeed midayno oo waxaan u jeedno ka dhaadhicino oo waxa lagu hardamayo ee Itoobiya ka jira ee lagu tartamayo ay si fiican u fahmaan oo dadka Soomaaliyeed role ku yeeshaan oo lafna horseed u haato taas oo qorshaysan afayeen waa mahadsantahay waxa ka shanqarsay doorashooyinka iyo dalka dagaalka Itoobiya ka soconaya saameyn inta leeg ku yeelan doontaa sleedinka urur ahaan dagaalka ka socda Itoobiya doorashada la rabo inay ka qabsoonto 2020 shaxda siyaasiga ama taariikhda siyaasiga wax ka soo dhici karaan laakiin saameyn ku yeelan karaa saameyn ku yeelanaya dal xaalad dagaal jirto oo xoogii iyo dhaqaalihii iyo kartidii dagaalka loo jiheeyo marka haddana in doorashooyinka soo dhawaadaan baa la filahayay waxaa muuqanaysa inay saameyn ku yeelan karto weyn afayeen madaxda dowladda deegaanka Soomaalida oo waliba ugu horeeyay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida hadallo waxaa jira hadal uu in badan soo celceliyo oo ah ONLF waxay naga hortaagan tahay in aan talaabo ka qaadno dambiilayaashii ka geystay taxadiga ogaadeenayo dhowr iyo 20 sano ee ugu dambeysay ee TPLF ay gacanta dalka ku haysay sidoo kale wuxuu sheegay xubnahaasi inay si khaas yihiin xubno caruurtoodu ay ku raaxaysanayso wadamada qurbaa waa soo hadalka u dhigay arrinkaas oo lafsay u aragtaa mise mowqif nooca ayaa kaga aadan bismillaah horta waxaad moodaa
cudur ku dhacaa jirta ismaamulka soomaalida madaxdooda dhan oo markay meesha fadhiistaan un maaragtay inay hiraan oo kala hadlaan. qoladii horena been bay daldali jirtay, kuwana been bay daldalaan. onalef dadkeena xasuuqii lagu sameeyey in meel la saaray doonaysaa. Minilik baa xasuuqay dadkeena, Xayla Salaasa xasuuqay, waxaa xasuuqay dhergigii, waxaa xasuuqay EPRDF iyo TPLF iyo maamulka jira, magaca dowladda Ethiopia lagu xasuuqay, ka gadaalna magaca dowladda Somali State ama ismaamulka Soomaalida iyo magaca Ethiopian State baa lagu xasuuqay. waxay ahayd inuu kililku bilaabo oo yidhaahdo waanu xasuuqnay dadkan, dembi baanu ka gallay, haddiina aanu nahay magaca ismaamulka Soomaalida. dowladda Ethiopia ee federaalkuna waa inay ictiraafto in dadkan xasuuq loo geystay oo dembi dhaaf la weydiisto oo raaligelin la siiyo oo magdhow la siiyahay. meeshii dadka xaqooda looga soo dhicin lahaa ee laga ictiraafi lahaa in lagu laayay ismaamulka siyaasiga ee Soomaalida iyo xasuuqa qayb ka ahaa, ismaamulka guud ee Ethiopia iyo dowladda Ethiopian State ba ahayd laga soo bilaabo Minilik. marka magaca dowladda Ethiopia dembiga lagu galay cidda wakiilka ka inay ictiraafka bilowdayd ay bilowdo tiraahdo magaca ismaamulka Soomaalida dadkana waa lagu xasuuqay, ka Ethiopia waa lagu xasuuqay, waa in la ictiraafo oo magdhow la siiyo oo muxuu ahaay raaligelin laga dalbado oo dariiqeeda la mariyo oo dadkii mudnaana loo ciqaabo. in uu lagu celceliyo onalef baa naga hortaagan, firdookhane dirookhane, fardihiina wixiina waa kuwa 2 sano un bay leeyihiin, dad baanu u ciqaabi lahayn wixii dhacay, tallaabana ma qaadaan. inay meel walbana muxuu ahaayey ereyga ka dhahaan. dadkii ina xasuuqay ee TPLF lahaa, EPRDF lahaa, xisbiga lahaa ee weli dowladda ku jira ee tan ah ee dowladda dabada is wada haysataa, yani meel bay saari laayihiin. marka onalef waxay ahayd tii cambaaraysay markii la xasuuqahayay dadkeena, midii rikoord garaysay, midii geysay maxkamadda adduunka, midii geysay ururada xuquuqul insaanka dunida, midii cambaaraynta caalamiga u soo jiiday Ethiopia iyo kililkaba. waxaan nahay midii diyaarisay dacwada ka socota maxkamadda Afrika hadda ee dowladda Ethiopia ta kililkuba socodsiin laayihiin, 150 mas-uul oo maxkamad la keeni lahaa ay dowladda Ethiopia inay ogolaato ay ka warwareegayso muddo 2 sano oo dowladda kililku ay ka qayb qaadan laadahay maxay dhaqaajintoodii. marka war la qabay xiisa male in dadweynaha un lagu yiraahdo niman onalef oo dibadda jiraan, onalef dibaddana way joogtay, dalkana way joogtay, ciddu dagaalka hagaysana iyada ahayd, ciddu dagaalka ku wajahnaana iyada ahayd, dadka kale ee la laayay ee shacabkaana iyada inay la safan yihiin ama aaminsan yihiin waxay aaminsan tahay baa loo laayay. marka maxaad filaysaa dadka loo jiiday onalef iyadoo lagu socdo, onalefta iyada dhibka gaadhay. waxaa ka muuqday madaxweyne hadalkiisa dadkaa dhib ma gaadhin, yani shacabkeena dhib baa loo geystay, waa sax. dhibkuna onalef buu ku socday, wadda lasii maray baa laga dhigtay, iyadoo onalef la daydaynayo yaa dadkeenana lagu dhex baabi'iyey. marka waxaad u malayn onaleftii la baabi'iyey dhibka soo gaadhay shacabkii ka sokeeyey marka dhibkaa loo geysto. dhibka ugu badan qoysaska iyo ashkhaasta raggii shahiiday onalef bay ahaayeen, dadkii xabsiga lagu guray onalef bay ahaayeen, dadkii ku galayna onalef baa loo malaynhayey ama onalef baa lagu dilahayey, lagu xumeynayey. marka oohintaana laga badiyaay, laakiin dhibaatada dadka ay soo gaadhay dadka ugu badneed baahan, laakiin oohinta waana laga badiyaa iyo calaacalka waana laga ogyahay. laakiin dhibka qoys ahaan iyo shakhsi ahaan iyo qof ahaan iyo haddii hoos loo sarrifo xubnaha onalef iyo ehelkooda iyo intii taageersaneed baa ugu badan. afeen haddaan su-aashaa kusii guda jiro, mowqif ama waddo aad ka hor istaagi kartaan ama aad ka hor istaagteen ma jirta in la maxkamadeeyo? maya waxaa jirtaba inay dowladda kililka ka carartay. waxaa jira hay-ado caalami ah oo damcay inay naga caawiyaan oo maxkamado la sameeyo heer gobol iyo heer caalami iyo heer federaalba oo dunidii kale ee sidanoo kale ku dhacday habkii loo maareeyey lanaga caawiyo oo kaalmo khibradeed iyo kaalmo dhaqaale iyo kaalmo muxuu ahay farsamo
iyo aqoon-yahano iyo talooyin in laynagu caawiyo oo kharashka xataa qaar badan laynaga bixiyo oo habkaan u wajilahayn sidii dalal badan oo dunida ka dhacday innagana way nagu dhacday inaan habkaan hawsha uga daba tegi lahayn in gacan laynagu siiyo marka dowladda kelilka ka warwareegtay oo ka carartay marka waxay sidii qoladii hore inta iska khudbayso inaan beentaa weeye la dhihi karin inaan runtu ka daba imanaynin inaan sidee u dhici kartaa la dhihi karaynin dadka caqligooda la yasaya inaad waxaa doonto intaad iska tiraahdo iska dhaqaaqdoon oo dadku inayna wax fasiri karin ama analyze garayn karin ama ayna dhihi karin sidee ku dhici kartaa sidee tahay marka dadka kaleba way soo xirxidhaan iyo ruuxii facebook wax ku qoraya may soo qabtaan dadka muxuu ahaa dowladda kililku 2 ayaamood ruuxii facebook wax kaga qor way isku duubtaa marka ma waxaan ka celinaa kuwa muxuu ahaa kuwa ay u haysato eedda kale may waa hadal meel waaye way kaas afayna tan ka socono haddaan muddo badan baad kasoo shaqeynaysa arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda iyo xaaladda halgameed ee ku wajahaneyd xoreynta ogaadeynaya haddaan ku weydiiyo su-aal ku saabsan dagaalka Ethiopia saameyn ka dhalatay oo badan ayaa la sheegaya marka muxuu salka ku hayn doonaa ama akhritaanka ayaa isleedahay oo daraska siyaasadeed wallahi de waxa weeyaan waa dagaal bilow ah weeye allahumma musta'aan nimanka TPLF-na waa kuwii ummadeena waxaad artay mariyay marka waxa weeye nafsi badan baa ka muuqda inuu haysto nafsi badan oo ummadaha Ethiopia ka galeen oo inaga galeen marka waa wax aad mucaqad u weeye marxalad adagna ku soo hagaagtay marka waxaan isleeyahay de shaxda siyaasi wax walba waa suuragal waxaynu eegaynaa bal dagaalku hadduu bilow yahay wadadu qaato in xal siyaasi ah la helana uu ku dambeyn doono ugu dambeyn waxaan maraynaa guntii iyo gabagabadii waraysigeena bal haddaan ku siiyo amaba aan wax kaa weydiiyo ONLF gudaha intay soo gashay waxaa jira madmadow yarar oo soo kala dhexgalay walow markii dambe la xaliyay marka bal waxaad yar taabataa xaaladda shaqeynta ee gobolada sida looga shaqeeyo iyo habka loola falgalay gobolada ogaadeynaya maadaama doorasho isku diyaarinaysa hadda hawsha ururku way fiican tahay dad badanna fidhada iyo buuqa kililka iyo habka siyaasadda aan bislayn ee immatureka ah ee kililka ee facebook dhororaqdaas iyo dadka Soomaalida wax ku miisaaman sax ma ah ONLF waa urur gaamuray weeye oo mabaadi sax ku salaysan oo dad wax aaminsan ay ka tirsan yihiin oo dad kuma ay naftooda u hureen oo malaayiin kale ay wadadoodii hayso oo idaacado iyo facebook iyo waa la yidhi iyo way tiri iyo aan waxba ka bedelayn dad badan shanqaraha intan 30 sano u dambeysay Ethiopia inta jeer ONLF ka hadashay ONLF saxdana la joogta ONLF fiicneed baatana ONLF baa kala jabtay ONLF baa noo soo xarootay ONLF baa isdhiibtay ONLF baa baabaaday ONLF baan jabinay haddii la soo ururiyo 3 milyan inay dhantaan u malay inta jeer ay ka hadashay marka way ku lugahayaan maxaa yeelay waa wax shacbigu u leeyahay oo qoys walba ka soo dhex toosta oo muxuu ahaa reer guraaga iyo beeraleyda iyo ganacsatada iyo reer miyiga iyo qurba joogta iyo qaran joogtuba ay saameyn ku leeyihiin oo qof iyo laba iyo koox iyo ayna waxba badan ka bedeli karin marka ONLF marxaladan cusub ay u soo wareegtay nabad ku dagaalanka ah nabad ku halganka ah iyo marxaladii dagaalka kala guurkoodii marxaladan bay ku jirtaa mooyaane maanta ay ugu mustaqbal fiican tahay ummadeenana iyada ku hagi doonta danahooda midayn doonta xuquuqdoodana u soo dhicinaysa sharaftooda iyo horumarkoodana ka shaqeyn doonta maanta waxaan isleenahay ONLF hilfihii ka laalaaday iyo wixii way xirxiratay si fiican bay u talaabsan doontaa dadkeenuna saas ka qaba gobolada si fiican bay hawlo uga socdaan gobollo ay aad u socdaan iyo gobollo meel dhaxaad iyo kuwa ay hooseeya way jiraan laakiin waxaa xaqiiqo noqon doonta mar dhow inay gobolladeenu isla wada shidmiyo hawsha ONLFna ay iswada gaari doonto oo ay iftiinkeeda isu wada bixi doono gobollada gacmahana la isqabsan doono dadka Soomaaliyeedna uu hurdadii iyo cabsidii ka bixi doono jawxana uu gacan siin doono iyadana ay wada sax oo Soomaali oo isku kalsooni ah oo wadani ah oo midnimo iyo horumar inay ku hogaamin doonto waa maasanta afayeen waxaad kaga faa'iideysan lahayd waraysigeena haddaan su-aashii chance ku siiyo ama aad fariin u dir lahayd shacabka Soomaalida ogaadeynaya guud ahaantii shacabka Soomaaliyeed
waxaan dhihi lahaa qoladan shacabka onlf waa urur soo halgamay wey, ma aha xisbi jaabo jaabo oo shalay meel laga soo ururiyey iyo qolo isu timid oo jawooyinka iyo mushaharka soo doonatay. ma aha qolo privilege-kaas iyo nolosha intay maarata ku xisbiyowday ama ku shaqaalowday ama siyaasad cusub ku qaadatay ama isu ekeysiisay ma nihin. marka marxaladana waxay inaga kala daata waa wixii muxuu ahaayey dadka Soomaaliyeed ka xumaada. waa marxalad aan fursad haysanay. dhanka onlf kama xumaanayo, dhanka onlf kama xumaanayo, wuxuu ka xumaanaya dhanka ismaamulka Soomaalida, inay Soomaalida midowdo oo xoogagooda gacmaha isqabsadaan oo xaqa ka maqan soo dhaxsadaan ayay ahayd. inayoon isku mashquulaan wuu sii jeedaa iyo wuu soo jeedaa iyo dibadda ku noolaa iyo gudaha ku noolaa iyo dhar cad buu qabay, dhar madow buu qabay, in lagu celceliyo dadka Soomaalida baahiyaha iyo su'aalaha u yaala iyo waxay tabayaan waxba ka qaban mayso. tallaabooyin siyaasi ah oo midnimo ah, tallaabooyin siyaasi ah oo xaq soo dhicina, tallaabooyin muxuu ahaayey Soomaaliyeysan oo hab cusub oo isu maamula, hab cusub oo dawladeena u dhisan, hab cusub wax in lagu soo kordhiyay ahayd. taariikhda waa muhiim iyaduna, taariikhdu adduunka waa muhiim, laakiin waxaa kun jeer ka muhiimsan waxa soo socda. marka dadka aan muxuu ahaayey dadka aan aragtida lahayn, haddaadan vision lahayn, wixii dhacay unbaad ogaan mooyaan waxa soo socda arki maysid. marka shalay saasay ahayd, arki jiray doonbal saasaan arki jiray, saasaa dhacday, saasay ahayd, sidaasay ahaan jirtay. in haddaad ku celceliso sida iman doonta, sida ku qabsan doonta, waxa kugu dhici doona, waxaad qabsan doonto waad ka habsaamaysaa. marka waxaan rabaa inaan ku baaqo xoogga siyaasiga iyo shacbiga Soomaalida inaan idhaahdo wixii inaga tagay waa taariikh muhiima inaynu ilownana maaha, laakiin waxaa kun jeer muhiima iyadana waxa inagu soo socda, waxbaan ka bedeli karaa. wixii inaga tagay waan xusi karaa, waan ka daba muxuu ahaayey waxbaan ka dabageyn karaa, laakiin waxaan 100% wax ka qaban karo waa waxa soo socda wey. marka intaan ka cabsano waxa soo socda, wixii tagay inaan ku mashquulo aragti la'aan bay tilmaamaysaa. shacabka Soomaaliyeedna maanta inuu indhaha furo oo onlf qiimeeyo, oo dawladda qiimeeyo, oo xisbiyada qiimeeyo, oo Itoobiya qiimeeyo, oo mustaqbalkiisa qiimeeyo, oo geeska Afrika waxa ka socda qiimeeyo, oo meesha uu ka galay kaalintuu leeyahay qiimeeyo, oo guntiga ka furmo oo wax walba isaga sacabi uun. haddii la caayo inuu iska sacabiyo, haddii la dhaliil iska sacabiyo, haddii la ooyo in la sacabiyo, haddii wax loo qaban in la sacabiyo, haddaan wax loo qaban in la sacabiyo. dhaqankaas ina baray isticmaalku inaan ka baxno wey, oon dhahna hada khalad wakaasa sax weeye, kaasuna khalad weeye, kan weyla quman yahay, kaa waan sooba. dadku sida ummadaha u noolyihiin xayigaan u noolaanaan rabnaa. dadka Soomaalida hurdada ka kacaan, gacmahana isqabsadaan, marxalad kale guurana la marayaa inay aad u toosaan. fariintaas